runtii waxaa nasiib darro ah daroogada ubadkeena ay cunayaan ama hooyooyinkeena daawooyin khatar ah oo loogu talagelin la leeyahay xoogay ku siinayaane cun ee waa xamaal waxay ka soo degaan dekedda iyo airport meelahaasna way joogaan maamulka gobolka banaadir canshuurta unbaa la fiirsadaa waxaa la rabaa in hankeena iyo baahideena canshuurta inaan fiirsana ay ka gudubto oo runtii waxyaabaha khatarta ku ah dalkeena intaynan soo gelin aan ka ilaalino sidoo kale caafimaadka sida hadda warbixinta lagu bixinayay waxaa jira dhakhaatiir ajaanib ah oo maqaarkooda dadka laga gado oo dad badan ay laayeen ee qabuuraha ku jiraan oo sheeganaya inuu yahay mihnade caafimaad dadkaasna waxaa la rabaa jasuuradii la marsii lahaa adigaa laga rabaa cabdiraxmaanow inaad abuurto yaa dhakhtara yaa dhakhtar ahayn yaa rugsad haysta yaanan haysanin see lagu siinaa see loogu diidaa intaba ayaa loo baahan yahay annaguna intaas garabkaagaan ku istaagaynaa adigana go-aanka qaado hawshaasna hormuud ka noqo insha allahu tacaala waddankaani sida hadda uu sheegay doctor jalaaluddiin cudurro yaryar oo waddamanka dariska nala ah iyo adduunkaba laga baabi'iyey ayaa annagii dadkeena u dhimanaya waxaasoo dhanna waxay ka dhalanaysaa dadaal xumadeena iyo juhdiga aanan gelinaynin caafimaadka iyo nadaafadda gabar yaroo adeer u ahay oo filaa ku dhalataa la keenay xamar gabadhii xamaray warwareegtay gabar yar oo 8 jira waay ilaan intay socoto af soomaali ma taqaanoo daraasaday wadaan telefishinkii filaanaa wareystay maxaa kuugu yaab badnaa la yidhi xamar aad ku soo aragtay wax yaab lee sheegtay oo aniga xataa aanan ku fikrin waxay tiri waxaa arkaysaa daar dheer oo qurux badan laakiin hoosteeda qashinayaa la yidhaha hadalladii ay warbaahintaas ka jeedisay ayay ka mid ahayd waxyaabaha ammaantaa waxaa ka mid ahaa dadka soomaaliya dad furan inay yihiin basay raaci jirtay waxay tiri qofka ha ku yaqaanin uusan ku aqaanin wuxuu isku dayaa inuu kula sheekeysto inta badansa bas kala saaraya laakiin waxyaabaha cajiibka waxay tahay daar dheer oo qurux badanaan dhisaynaa hoosteedana ma nadiifayn ubadkeena cudur ka qaadayo dadkii maraaya cudur ka qaadayo annagii lahaynaa cudur ka qaadayno marka nadaafadda ha lagu dadaalo rasuulkana wuxuu dhahay annadaafatu shatru liimaan waa qayb iimaanka ka mid ah iimaankaaga nuskiis waa nadaafadda muxuu nabiga nadaafadda xoogaas ugu saaray oo diinta ugu saaraysaa in caafimaad la helo in caafimaad la helo oo ubadkeena aan ku tarbiyeyno waxaana ka bilaabaynaa oo cabdiraxmaanow aad ku dadaalaysaa wasaaradda waxbarashadaad degaysaa in bayska laga soo bilaabo caafimaadka manhajka oo ardayga lagu baraayo dugsiga hoose inuu ka soo bilaabo si uu ugu barbaaro bii-o caafimaad oo u ilaaliyo caafimaadkiisa kan walaalkiisa kan dariskiisa gurigiisa borsada buugga uu wato waxaasoo dhan dharkiisa iyo jirkiisa si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta